السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. وين سلام اسمه الوين ميل باتل جبتين ويلكم تو سوبر سماس فنايس ماتنا فيديو ان هرتا مات فيديو وحرب الناس سميو ان بان عادي هين قبرص ميلها هي قعانتها ايميلها او قرط بدن ايميلها او شدن وكليته لغا يا وا سومايل بدن اي ميشا اي ماده ميل بدن اي بخدان اي كسو باشا لا كره هيستان صوت ما دام انا دا يوتيوبر هي وعن قصبنها ميل قروح بدن ادين صوت با ادين سوراديو ادين كينو ادين كينو اكو باشاشين san fila ene meelo qurux badan aragtina u maleena meshna soo boqday ene meshan kiis mugu kaana vlogi uu dheeraha meelo badan si aada oo aad u qurux badan meel kale aad imaaday meshan waxa jecelaystay ina vlog meel badan aad dadasay ku sheegi haddana waxa waa meel qurux badan arkay quruxas aad intaas ila socda hadda meeshaan oo kale markaa arid maxaa kugu soo dhacay darbigaan oo kale saan weyn maxaa kugu soo dhacay darbigaan oo kale markaa aragtay waxyaabadan maskaxdeena laga yaabo inay ka guuxaan aad iyo aad weyn waxa leedahay meeshaan ma yuruba meeshaan ma inteeba hadda dhagxanna kor isku daya dhagxanna korina hadda ii noqoto waayo mid kale aad sheegay waxay tahay qofkii u baahan qubrus inuu imaado ama meeshan waxbarasho inuu imaado ama barnaamijka inuu imaado waxaad kala xiriir kartaa lambarka meesha idin saaran kala soo xiriir idinkuma haysa meeshan hadaa taaganna waa meeshii n ka fiirinaya in cadowga inuu soo galay in kaleta ay ka daawanayan waayo badii waa badi saxan aa joognaata dabeeshina aad iyo aad waayo n marka meeshaan markaa firis waa bad caadi keliya ah waa idin soo arka waa bad caadi keliya ah ujeedina umal haddana waxaa kasiitay dagona janjaradii waxaa rabaa inaa sii aado n onto top meesha ugu sareysa rabaa inaa aado meeshaan waa meel cabsi cabsi ee laakiin waxa waa hadii mar lugta kuu baxdo waa dhiciysaa lena waa gadoomi saasaa u dhiciysaa haddaa mujidin toobka saarana meesha ugu sareysa waaye sareen kale miidhanaya ilaaha weyne waxayd ahaa mujidin ilo fiiriyaal mar waxaa rabaa hadda mar inaa fifiiriyo kor meelihii kale qadiimiga iyo waxyaaba waa igaraa noqdo horta waa cabsanooyaa waxaan ku cabsan waxa meeshaan jijab waay waxaa isleeyahay ama lutku baxdaa amaa dhacdaa amaa gadoontaa isleeyahay ma fahantiin mar sii kale meesha dabeeshana waa aad iyo aad thank you.
ugu dambeyntii soo wareegnay meel badan soo maray waa arkayna maalin video-ga waa dal hadda baaya akhwatay waxaan soo cunay saakilaad waad in sheegayday marka insha Allah video-ga kulli raanta subscribe ugu weyn video inta kulli min saani nawad galin macsalaam guys I love you so much wallahi idinka tan aalan aniga waxba ma aalan laakiin waad in jeclahay.